qaybta qybta afraad warark aldhinacadumaarso waa dakimaale weli bariga dhexe xaaladiisa way sii xuntahay kasana dagaala aad u baaan ayaa weli kasii socda israaiil waxa ay leynasaa dadka iyadooo dad horle saacadiii ugu dambeeya kulaysay kuwaasoo doonaya inay dhismayaasha qaramada midoobey iyo gobaha qarmada midoobey ururadood maamulan ay ka qaataan lacago iyo dhaqaalo halkaasoo la sheegay indhibaato aadau xoogen a kala kulmeen

shegayaa xabada qoriga kaaraha ka dhacda ayaa la sheegay in lagu dhuftay taasoo muujinayaa layi inhilibkiis lgoorsi orsabritana sameey haada qaramada mdtrforlebnaan ee unifr loo yaqaan waa xubnaha isugu y i nabad ilaaliyaal qaramada madobe ka socda ayaa sheega waxa arkeetay w aad u fool xunoahaa in si dhaba weriyahaas usowaro qaadana loogu dhuftay gantaal dhan oo lagu soo hegay isaga dowladda federaalka soomaaliya ayaa dacayad iyo warar kutire kuteena ku tilmaantay in ay la joojiyey lacagtii aan wasaaradda baaliyada soo mareynin laakinse ay qaadan jireen shakhsiyaadka madaxweynaha laga soo bilaabo wasiir iyo qaar kamida taliska hay-ada nabad sugida kaasoo dalka isku taga imaaradka carabta u bixiyo

haddana waxauu sheegay in ciidamadu xuquuqdoodii ay helaan heshiiska turkiga uu la galay soomaalia ayaa dhigaya in toban sanadoo turkiga uu ilaalin doono xemaha soomaaliya ciidamo badeedna u dhisi doono soomaaliya heshiiskaasoo ka koobnaa mid dhaqaale iyo mid difaac ayaa sidoo kale waxay soomaaliya ay heshiiska dhanka kafaa-ideysiga khayraadka badda la saxeixta dowlada turkiga sikastaba a noqotee soomaaliya waxay heshiisyo difaac la gashay dalal kale oo dhowra oouu kamid yahay dalka isku taga imaaraadka carabta sacuudiga laftiis waxala sheegay mid in lala galay uganda waxaana wadamadan

u baahnaa taasoo loo yaqaano markaasi ergada xaqiijinta qofku inuu yahay mara tartame banaanka taagan u markaasi soo baxay si kastaba ha noqotee arintani dad aada u badani waxa ay sheegayaan in ay muujinayso ama ay cadeynaso sida ay halis aada u weyni u tahay doorashada dalka maraykanka iyagoo la sheegay in labadaninba mid walba u ciladihiisu a yihiin kuwa trabeela

dhacdooyinkii la sheegay in doorashada natiijadeeda gobolkaasi u doonayay madaxweynahaasi hore inuu wax kaga bedelesa kala caddeyn sidaa daraadeedn wuxuu sheegay in qodobo lixa la tuuray laakiin weli qaar ayaa haray waxayna tan imaanaysaa gulahas dabajooga ee dhinaca sharciyadda uu ka gaarayo

aya wxu wajahay markaasi olole dawladdu ay ku soo horjeedo kaasoo ka dhan ahaa una qabqabtay dadkii markaasi doonayay gonigosadka qaarna wadanka ayey ka carareen dalka garmalka

yeniyn waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan hanaankaas tan iyo in dhanka kalena dalka bakistan waxaa ka soo jiejiilay wada hadalo dhinaca nabada iyo wadahadallo dib u heshiisiin kadib markii y kulama yeesheen islamarkaan ay wada hadleenota xisbiga uu hogaamiye cumran khan ragga ugu waaweyne kaatireynta iyo raisal wasaaraha cusub wadnkaas shabaas shariif siu doonaya inuu sameeyo ugu yaraan inuu dowladiisa lagu murasanyaa lana aaminsan yahay in loo dhacay ama loo babay xildhibaanimada inuu mucaaradada ka kala yareeyo wasiirka gobolka loo yaqaan gobolka waqooyi galbeedee khaybar baktumo cali amiin gondapir ayaa la kulmay shariif

markaa waxa ay sheegeen ina wadahadalo fiica ysdmbwaqorxsan ikbaal ayaa waa seegtay inay gebi ahaabadhinacyadu a ku wadahadleen agared wanaagsan lana sii wadi doono qorsaa waxau sheegadhank kale mr gandapor ina sitooriga wadal armo dhowra kamid tahay arinta imrry laga reebadoorada igardaduub loo xia maladur